dawadeel marka la iyo barnaamijkani tooska aha marka la ayay ku celinaya xaaladaha markaasii wararka ugu dambeeya ee dunida iyo bariga dhex waxa ka soconaya dabcan waa qaybta saddexaad rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam saligiisa wali wa jamaa dawashana qiimaha badan ilaahay subxaanahu wa ta'ala dabcan ha yeelo korkiina barakooy ee aan eego wararka uu caalaha dhinaca dulanseeda wararka ugu dambeeya bariga dhex xaalada marba ka sii darsanaysa israa'il waxay weerar kale ku kicisay daanta galbeed dhowr iyo toban qof ayay ku dishay daanta galbeed waxaana lagu tilmaamay in weerarkan uu yahay caaro ka dhalatay waxa ku dhacay ay sida iska muuqata waxaan la sheegay in daanta galbeed oo ah dhul ay ayadu dusha ka haysato oo xataa ma daanta galbeed deegaanka tukaram waa taqaanin halkaas ayaa la sheegay inay ku dagaalamayaan goor si horaysay ayaa ururka xamaas ciidankooda ciisadima qasaami ay gurguuray gobolnimo doonka ah ay ciidankaasi u direen kuwaas oo ay sheegeen inay ka hilbadireen waaxda arrimaha dibadda dalka mareykanka ayaa goor si horaysay waxa ay sheegtay in ay wali eegayso in qof kamid qofkii ugu horeeyay ee mareykanka la aaminsanayay in lagu dilay ay yiraahdeen lubnaankaas oo ay ku tilmaantay dhaqtar ka soo jeeda gobolka michigan ee dalka mareykanka waaxda arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay ka tacsiyeen safyaanka waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo la yiraahdo magaciisa Matthew Miller ayaa sheegay in dhaqtarka la aaminsanayay inuu ahaa mid ka soo jeeda gobolka Michigan ee dalka Mareykanka magaalada Dearborn Kamal Ahmed Chawat kaasoo ku tilmaamay in weerarka lagu dilay laakiin se weerarka ayaa la aaminsanayay in Israa'il ka dambeysay isla markaana ayuu toos u tumaatay Mareykanku ilaa haddii waxa uu ogtay in uusan cambaareynayn arrinta dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen in Mareykanku marba ka dambeysay uu meed uun sii qaadanayo Israa'il ay dishay kadib markii Israa'il ay laba gabdhood oo hore oo midna wariye ahayd midna xuquulaysaanka uu doodaysay ay ku dileen taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen Mareykanku dadkaasi uu arko second class citizen oo loo jeedo macnaha muwaadiniinta darajada labaad maadaama aysan cadaan ahayn oo yihiin dad laba dhalashooyaal dual citizens oo gabadhii shirin abu aqli loo jeedo waxay ka soo jeeday falastiin gabadhii loo jeedo markaasii asanur ayadana waxay ka soo jeeday wadanka turkiga halkan dr kamal oo dabcan oo magaca uu wato laajiligeed dabcan uu yahay qof Lubnaan ka soo jeeda ma falastiiniinta warka kale aan eego dawashana qiimaha leh hadaba ayadu xaaladu ay saastay wadamada carabeed ayaa la sheegay in ay ku shireen iyo Iran dalka qadar ugu dameyna waxa la kala qaatay go'aan Iran iska daa inay garab iyo gaashaan ka warsato wadamadan waxay ka shakisantahay inay u soo raacaan Israa'il hase yeeshee waxa la sheegay in shir gaar ah oo madaxweynaha wadanka Iran iyo ay yeesheen madaxda ururka JCC ee magaalada Doha ee xarunta dalka qadar ku kulmay ugu dambeyntii ay ku heshiiyeen ayaa leh dhowr arrimood oo ka mid tahay marka oo horeysa arintan inaysan soo faragelin Iran waxay ka toogtay wadamada isla markaana ugu baaqday inaysan haba yaraatay wax lagu ku yeelan oo aysan hawadooda iyo maamulkooda midna aysan seenin ayadoo la xaqiijiyay in wadamada qaarkood ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in dawladda Mareykanku kaga soo duusho wadanka Iran wadamadooda sidoo kalena ay dhaxdhaxaad ka noqonayaan arrinta wargeyska loo yaqaan Axios ama Axios ee dalka Mareykanka kasoo baxay ayaa tafaasiil dheeraad ah ka bixiyay waxayna sheegeen in wadamada ay sidoo kale ka wada xaajoodeen arrinta shidaalka tan oo cabsi aad u xoogan iyo wada kurkur keentay waxaana laga baqayaa ayaa la yiri in ay markii uu reesay Iran iyo Carab wax ku heshiiyeen taasoo ah in si adduunka awooddiisa loo balansan gareeyo la sameeyo wixii la sameeyey bishii October sanadkii 1970 waatanay saddexdi kadib markii wadamada carabta oo dhan ay ku dhawaaqeen in ay joojinayaan shidaalka ay siiyaan wadamada reer galbeedka ee taageerada lixaad kale u ahaa weerarka xiriiraha Israa'il wararka ayaa sheegaya adaba in wadamada carabta ay sidoo kale ay ogolaadeen in ay dawladda dalkaas Iran ay u balan qaadeen inaysan nidaamka sanuuniyadda Israa'il ee cadawga xiriiraha aysan u ogolaanin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas ku taga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in aad loogu tirtirsiiyay oo wadamada kale oo dhan ay hareereeyeen una sheegay inay joojiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kuwait iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Saudi Arabia ayaa la weydiiyay arrimaha laakiin saddexdooda ka gaabsaday balse waxaa la sheegay in ay jiraan wadamo u muuqda in ay taageerayaan gabi ahaanba waxaa jiri doona in wadamadaasi ay ka digeen in aysan taageeri doonin Israa'il isla markaana aysan faragelin doonin ayay yiraahdeen dagaalka hadii uu si toosa u qarxo kaasoo laga baqayo wadamada Gulf of States-ka loo yaqaano waxay u muuqataa in Iran aysan iyaduna aysan ka filaynin inay Iran iyaguna ay soo weerarto goobahooda oo aysan hub ku soo dhufan laakiin waxaa la sheegay warar hore inay soo baxeen oo ku aad in laga yaabo hadii ay Iran ogaato in la burburiyo shidaalkeeda iyadoo laga soo duulayo wadamada carabeed iyadoona ay dad u sheegtay in ay kaga jawaabi doonto inay burburiso wadamada carabta shidaalkooda si adduunka oo dhan shidaalka u go'o ninna uu koob shaaha u cabi waayo taasoo lagu tilmaamay arrin dhici karta oo suuragal ka noqon karta dhinac walbana waxaana la sheegay si marxaladaasi looga badbaado oo Iran ma yeeli doonto baa la yidhi in iyadana shidaalkeedii la burburiyo daadka lagu daro oo goobada shaalka la burburiyo ayaguna ay laba kulushaan oo iska sii barwaaqaystaan oo iska sii dhaashtaan taas ayaa lagu tilmaamay taasna waa arrimaha waaweyn ee keenay sida loo arko baleen aragtiya dhinaca dagaalka.
hadaba ogobay waxay u eegtay arrimuhu mar markaa dabaysan dagaalada inay si fool xuma karaan sida ay qabto hadaba mid ka mid ah golaha wasiirada waddanka Isbaaniya waddanka Lubnaan dagaalada loo isticmaalay hubka lagu ridayo waxa kamida nooca maadada loo yaqaan phosphorus sida ay sheegayse wasiirka wasaaradda arrimaha humanitarian gobolka loo yaqaan Erenine Montero oo sidoo kale waxa kamid ah madaxweynayaasha baarlamaanka European President candidate and hobay hayd kamid ah dadkii u tartamay waxaana ay sheegtay Yurub dhamaantood waxay noqon doonaan kuwo dambigan xasuuqa Israa'iil ay keysanayso maalin maalmaha kamid loo soo qoola ayay u sheegtay baarlamaanka reer Yurub waxaana reer Yurub u sheegtay in cadaalad isku diyaariya waxay tiri cadaalada maalin uu weyno imaan doonta halkana iyadoo socota bayno ugu imaan doonta ayay tiri waxaana ka digtay in isticmaalka hubka phosphorus iyo siinta Israa'iil ee agabka military ay ka dhigan tahay in ay noqdeen wax loo yaqaan xasuuqa inaad qayb ka tihiin waxayna sheegtay in ay gabi ahaanba aan laga gaman gaabsan doonin hal shay cadaalada maalin maalmaha kamid ayadoo lagu yeynaysa oo soconaysa ayay ridiska iskii soo taagi doonta ayay tiri arintaasi way dhici doonta waa run taas 100% waxa la hubo ba kamid waa cadaalada ama ilaahay ba keena oo ilaahay ba marka soo intervention ku sameeya oo soo fareegeliya ama ilaahay jinuuda ilaahay leh anagu jinuuda ilaahay aad uga taqaanayso ilaahay asagu ba yaqaan inagu ma naqaano anagu dhama naqaano jinuuda ilaahay buu ilaahay soo dirsado iyaga cadaalada fuliya waxa laga yaabaa gobadhaas dirta qaawanay hadlase aad aragtaan ee maxay maarta ii sheegay sulaalka gaaban sidata in ay ayadu cadaalada saarto maalmaha kamid ama mid ayadu kala loo soo diro ilaahay uu adeegsado you never book say ilaahay awoodiisa ilaahay dhagax buu adeegsan karaa saadaraadeed waxyaalaha la yaab kale ajeebka bay kamid tahay ee hadalkaasi ay tiri iga qorabay tiri cadaaladu halka bay ku iimaansan tahay ayadu soconaysa waxaad moodaa ilaahay aragtaba macnaa waxay tiri inta dambi noocaas iska gashaan day iskama aha kartaan kuwa markaa aan dabcan iskaga tadhaha oo iska warwaada hadaba Israa'iil waxa la sheegay in dilkii Xasan Nasrallah ay gaaday Xasan Nasrallah waxa la sheegay in ayadoo Iran ay u soo sheegtay sirdoonkooda in la dili doono laakiin ay jirtay wax kale oo la yaab leh sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan Abdalla Bu Habib oo TV-ga CNN la hadlay haweenay loo yaqaan Christine Manapour wuxuu sheegay in Xasan Nasrallah uu saxayay xabad joojin maalintii la dilay maalinka hore taasoo ka dhigan sida Israa'iil ay dadka u khiyaamayso wuxuuna sheegay in khiyaano aad u weyn lagu sameeyay oo ayadoo xabad joojin uu saxayay la dilay waxaana arintaasi uu ku tilmaamay in maqraati uu ka ahaa laba nin buu maqraati gashada waxa maqraati haa wuxuu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron labadoodu waxay ahaayeen ayuudi waxay ahaayeen ayuudi gabi ahaanba isagoo gabi ahaanba xabad joojin saxayay ayay Israa'iil ugu tala gashay inay shab qoosho ayuudi wuxuuna ku tilmaamay taasoo kale gaadno fulinimo ah in ay ahaa dilkiisu ee uusan ahayn mid xigmadeysan oo Israa'iil ay ku tadhaxday wuxuu sheegay sidoo kale in Netanyahu arintaasi uu telefoonka ku soo hadlay oo uu la soo hadlay dalka Mareykanka wasaaradooda uuna sheegay inuu isaguna saxayay waxaana uu wakiishay qofka gacan yaraha ah waxa kale oo uu sheegay in wadamada qaar kood ay goor si horeysay ay sheegeen in ay isku wada raaceen oo loo wada sheegay xogta wadamada kale koobiga loo diray waxaa ka mid ah ay arkay koobiga ogolaanshaha labada dhinacba Nasrallah iyo Netanyahu waxaa ka mid ah iyali wadamada Mareykanka iyo Faransiiska iyo Australia iyo Canada iyo European Union iyo Germany iyo Italy iyo Japan iyo wadanka Saudi Arabia isku taga Imaaraadka Carabta United Kingdom UK dalka Qatar ayaa la sheegay oo dhamaantood maqraati koobiyadii iyo emailadooda ay ku jireen maanta gaanka gardurii oo dhawaashana qiimaha la fariin kama qodno